صدري فيه الرحمة والوفاء. أستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وآيات بقرية تبيع لحذن كم إذا سورة العرف قصدي الهير بن إسرائيل قبل قبل ذي بين مريني. قال الله تعالى: إلهي ذا وحوري، وإذ تأذن ربك، وإذ وقت النبي محمد وحس تأذن ربك إله أبو أغيسيي خير بن إسرائيل لا يبعثن عليهم إنه قصة الذي الدارة أو قصة صار الدارة إلى يوم القيامة إلى ما لنت قيامة من يصومهم عدد دنسيس سوء العذاب عذاب كي سوحن إن ربك إلها قل السريع العقاب عقاب كي سميد ودقدق يوي أخسب بنيهي وإنه لغفور رحيم مدن بقنا دافوي. وقطعناهم في الأرض أمما وحنوقو قوين دولك نحدي سقيبه غير بنو إسرائيل وفي القمين منهم الصالحون تروانا أكسنبا كمدة ومنهم دون ذلك قرلي تانوا كمد. وبلوناهم وحنوكو امتحان بالحسنات وناقيال والسيئات يحمان يدبات لعلهم يرجعون بل إن يسون نوضعان أغيسيس كني وحوها من رسول شهدنا أو شيك تريل بن إسرائيل كتبتو دانا كشيكنا وحي لهاي وغيسين أي انت أي اللو دويهين إن حريس دي سهل أيا مرك إلهي كدركانا إن عقاب إيا كذيت أي لكل مدونان مرك هدي دون أيا فرج إيا هرو مرد ويا إيا مد آخرو إن إلهي إسكر إسان تا إلهي وغيسين أي باتها أحي وإلهي رالي قليان سداسنا كليغوت كما غارها حد والبا امدها عالمك كنول وامر ويالا ارنكاس ويالا وي تأذن بمعنى اعلم واوغيسي وي ولي اوغيسيس كاسنا مد ادي ادو ادك بوها وصدا كموقنا يتفعل هذا معناه روح وها مد معنى داريد له جواب تصادك اركيس لا يبعثن با جوابتي aan laamu galay laamul qasmo kala marka ogaysiiskaas ilaahay wuxuu sii ila maalinta qiyaamaha inta la gaalay ilaahay wuxuu ku soo diri doonaa la yabcathana alayhim wuxuu ku soo diraya oo ku salidaya cid dhansiisa su'aal cadaab cadaabkiisa wuxun wa ilaahay cadaabkiisa degdeg iyo ciqaabkiisa markuu doonana dambi dhaafiyan xariis badan buu leeyahay waaye sidaas ay ahaayeen oo nimankaas sideed dubihii waxa la dhacay bariga qisadan ay ka waramaysay Fircoon ayaa gowda ku hayay Ilaahay Nabi Muuse iyo Haaruun buu soo diray farajkiisa waa siiyay nimanka bartii hadana kamiseen oo dib u noqdeen sida Ilaahay uu kaga waramayay suuratu al-Isra bilowgeeda dib hadana u noqdeen wa ka rabbuna alaw in udtum udna haddii soo laabateen oo xumaantii ku soo noqoteen alla waan soo noqday junuudiisii unbaa hadana ilaahay uu ku salida waa tala xusan in buqtu nasr loodan jiray taariikhdu ay xusayso inuu gowda ka saaray oo aad u laayay way sii wadeen haddana nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sida ula dhaqmeen iyadana waa la ogaa oo taariikhda markaa dib u akhrido waxyeelada u weyn nimanka u geysan jiray nabigii asxaabta yahuudda ahaa waaye markii uu horeeyayba quraayshi waxay direen wafdi markuu rasuulku soo baxay sallallahu calayhi wasallam waqtiyadii horeeyay waxay u direen madiina waxay dhahdeen bal iyaga ahlul kitaab ah yahuudda halkaa joogta de inaan kan naga soo baxay inuu waxa uu sheegayaa sax yahay in kale bal la soo weydiiyo jawaabtooda waxay noqotay idinka saxaysa uu sax maaha
nebi aan ognahay oo la soo saaray halka laga soo saarayana ma jiro, haduu jirana kan maah. Beentaasay fureen markuu nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, oo halkaa tegayna ballamuu la galay si uu sharkooda isaga busteeyo. Intii muddo heshiis buu la galay, kol walba heshiiskay jabinayeen oo gaashaan buurtay soo raacayeen. Almuhim, markii dambena rasuulka ilaahay ku salliday calayhi salaatu wasalaam, man yasuumhum su'al cadaab, waliba waxa uu ku tamaniyayay inuu jasiiradda carabta ka saari doono yuhuudda, isagoon dhammaystirin buu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii cumar ibnu khataab oo ka mid ahaabaa ka dareeriyay nimanka ah halkaas. Sidii baa u sii socotay, wa qadacnaahum fi lardi umaman, iyana wax jira wey oo waqtigaa waxay u kala go'een adduunyada ayay ku filqameen oo iniba meel bay ka dhacday. Markii halkaa laga eriyay jasiirat alcarab laga saaray oo xudun iyo xarun u ahayd madiina iyo eeriyadeeda, dhul fara badan bay ka dhaceen adduunyada. Sidaa daraaddeed ba haddana ay dabada ka galeen gaaladii, xagga dambe ay ka soo galeen, waa tadee la soo ururiyey. Man yasuumuhum su'al cadaab, shardi maaha inuu yahay cid wanaagsan, ee marna ilaahay wuxuu ku sallidayaa dadka muslimiinta ah, marna ilaahay wuxuu ku sallidayaa baalimiin kale. Waata ninkii haddana Hitler dhoran jiray qarnigan aynu joogno, qaybihiisii hore isaguna dabka uu ku shubay, inkastoo tirada ay kordhiyeen waa beenalayaalo. Wixii laga dilay waa taymistan bay ka dhigaan, ma toban jeer bay laabaan, labaad bay doonayaan. Dadka waxay doonayaan inay lacag kaga qaataan, marka dad aan laga laynin waxay ku odhanayaan dadkiina laga laayay timahoodii ayaa intaasoo tan noqday, intaasoo tan ayay timihii noqdeen bay ku odhanayaan, taqaariirtooda say ku sheegayaan. Marka waa mid beeno ziyaado badan way ku dareen, laakiin dhib badan waa soo gaarsiiyeysna. Wuxuu nabigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa ku sugan dagaal adag inuu dhex marayo dadka muslimiinta iyo yuhuudda, kadib marka iyagu dajaal cawar la soo saftaan, dajaal cawar ninka laydhaa markay la soo saftaan ayaa dagaalkaasi uu dadka muslimiinta ayaa iyaga dhex marayaa, kadibna gawda laga saarayaa, xataa jaamidaadkii iyo waxyaabaha qalalan baa markhaati ku noqonaya oo ogeysiinaya, ilaa geedka laydhaa qarqadka mooyaane. Marka man yasuumuhum su'al cadaab, waxay tilmaamaysaa nimankani sidaa ay isu qaadqaadayaan maanta ee quwadaha waaweyn ay u xambaarsan yihiin arrintu inaanay noqonaynine inaynu gaadhayo in kaluun baan la hubine, laakiin ballankan ilaahay u dhigay kuma qaydna waqti hore, waa ilaa yowmil qiyaama, ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Markay xoogaha soo yara kobcaanba waa bidaayatu nihaayatihim, waa waqtiga dhammaadkooda uu bilaabmayay. Saasaa ilaahay u ballan qaaday. Haddana ilaahay wuxuu yidhi minhum usaalixuuna waminhum duuna dalika, waa markhaatiga rabbuna subxaanahu watacaala intoodii wanaagsanayd ee nebi maxamed u markhaati furtay, caddaysay shahaadadii iyo markhaatigii. Ilaahay uga markhaati kacay dad wanaagsan baa ka mid ah, dad wanaagsan oo culimo ahaa oo markhaatigii furay oo rasuulka rumeeyey oo asxaab noqday, waa kuwa aan la ilaawi karayn, sida cabdillaahi ibnu salaam radiallahu canhu, raggu horkacay oo tiradoodu haba yaraata haddana in la taseeyo ma mudna, ma mudna. Waxa weeyaan cadaaladda qur-aanku ina baraya wey, haddii dad badan oo xumi ay jiraan, ama dowlad ha ahaadeen, ama ummad ha ahaadeen, ama qolo ha ahaadeene, oo qaar wanaagsani ku jiraan, kuwa in la raaciyo maaha. Ee waxay leeyihiin hoosta kaxariiqooda iyo tilmaantooda gaarka abay leeyihiin. Wa minhum duuna dalika, waa kuwa aan sida ahayna shar badan. Waxyaabaha ilaahay uu nimankaa ku imtixaanay waxaa ka mid a bilxasanaati wasayi'aat, xasanaadku waa waxyaabaha wanaagga ilaahay u sameeya uu barwaaqeeya. Baahiyo badan ay leeyihin buu daboolaa, waxay tabayaan buu siiyaa, waa imtixaan. Sayi'aadkuna waa dhibaatooyinka la marinayo, waana sunnada adduunyada, sunnada adduunyada. Macnaha arrintani keligood kuma ahee, dhaqanka adduunyada iyo macnaha dabeecaddeeda waxay tahay sidaa ilaahay wixii uu dadka uu siiyeyba dheeraada, waa imtixaankaasay ku jiraan. Wixii dhibaatay la kulmaana iyana imtixaan bay ku jiraan. Labadaba waxaa la doonayaa xasanaadkana in dadku ku sabraan, sayi'aadkana inay ku sabraan. Fakhalafa min bacdi, waxaa ka hadhay fakhalafa, waxaa ka hadhay reer banu israa'iil min bacdihim dabadood, khalfun kuwa dad xuna, warithu lkitaab, tawraad bay dhexleen,
يأخذون وحا إسكها القفيا أو إسك قادنيا عرض هذا الأدنى الدنيا ذن أقاب تيدا بقاش كيدا بقاش كيدا يركوبا أي إسك قادنيا لا روشهان ويقولون وحا يرنا سيغفر لنا وانا لا رافي دونا وانا إسك قرانا إن إلهي وانا قد رافيه وإن يأتيهم هدو يماتو الله كانوا عرض مثله badeecad adduunyo oo intii hore oo kale ah ya'khuduhu hadana way daldali oo way iska qaadan doonaan alla wuxuu yiri isagoo fashilinaya alam yuqar alayhim mithaqul kitab oo miyaan laga qaadin balantii kitaabka alla yaquulu inaanay oran bay balantu ahay ala allah illa alhaq ilaahay inaanay ka sheegin wax xaq mooyeen kale wax kale balantaas laga qaaday way ka baxeen wadarasu ma fihi waxa ku sugan kitaabkana way akhriyeen way ogaadeen والدار الآخرة تارت الضنب جندة خير للذين يتقون تدك إلهي كعبصنا يوي أفي عنت الدنيا دي ألابت يوي أفي عنت أفلا تعقلون ميدان وحبك قرنين والذين يمسكون بالكتاب كوا كتابك إركضي إقب صدع عسكضي وأقاموا الصلاة صلاة دانا أوغي سفي عنت كذي إنا نقبو إلهي لله نضيع لمن مينو كل من مينو أجر المصلحين سما فلياش أبال كود لغما يابين لما بو لهي سبحانه رير بنو إسرائيل إلهي وحو تلمامه أما ندي لوردي بي إني آد وحد قد بي آد وحد قد بي ولي بحد قد بك وحا هرساتك كاها عدي أما ندا إني عديانو أي قتان أما ندي دين توي أي واجبك هذا علماء دي magaca ilaahay u bixiyo waxa weeye khalfun waxa kala jira khalf iyo khalfun bi fadhhi lam wa bi sukuniha hadii sidan loo sukineeyay oo la yiri khalf waa dad xunka khalf waa khalfka khayr kale weeye khalfiguna waa dad xunka weeye anbiyaada ilaahay uu kaga soo waramay wanaagsanaaye waqtiga hore soo jiray ba suuratu maryam uu kaga waramay markaas ilaahay wuxuu dhifa khalfa min ba'dihim khalfun أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا مركا الكنا وحا فخلف من بعدهم خلف كواس محايا أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات دين تي لهي عبادي سينوي كتغين همدو دينوي هقامس كوان نوع نوعي ونعيدو سيكالون باوليكت دين تو دي ويقان نوعي برتينو كتابك ويهيين cilmi ahaan bay u hayeen camalkiiba laga waayay way loox tuureen way kitaab xooreen diintiiba shaydaan ka leef marka kitaab warithul kitaab way dhaxleen kitaabkii tawraad marka yaa quduuna carada hada aladna kan dhow aladna adunya adunya aladna hiya aladna waa mid dhowoode aan dheerayn lanow maalmo yar baad haynaysa waanay ku dhaafaysa marka caradkeeduna waa waxaa la soo bandhigaye soo muuqanaya marna libdhaya maaha wax joogaya waa wax marna muuqanaya marna libdhaya qur-aanku marna carad buu ku shabahaa marna ziinat alxayaati dunya waa shay bilic ah marka adduunyadii yarayd bay ku kadsoomeeno diintii bay adduunye ku iibsadeen waar ka daaya qaar culimmadii baa haydeene dee diinta adduunyaha ku iibsanine xaqa cadeeya oo ammaanada ummadda gaadhsiiyo waajibka guta haddii la yidhi oo iska daayana waxay yidhaahdeen sayuqfaru lana dhib ma jiro waanu dambaabaynaa toobadkeen baanu ku xigsiinaynaa haddana waa loo soo bandhigay caradun midluhu adduunye kalaa la siiyey haddana way iska qaateen sayuqfaru lana haddana sayuqfaru lana macnaha waxaa labaado goobtan ka muuqanaya towbaddii ilaahay loo toobad keeni lahaana sidii albaabka lagaga xidhayay bay sameeyeenoo way jees jeese ilaahay toobaddee u toobadkeen laamay ku jees jeese kol hadduu qofku yidhaahdo ilaahay baa faxane waa kafuuro raxiim ilaahay ee waanu samayn doonaa xumaanta wuu naga dhaafi doonaa shuruuddii toobada laga waayay mid asaasiya oo muhiima oo ahaa waxaa inuu shaygaa qofku ka murugaysan yahay gacantana ka qaado labadaa shardi ee muhiimkaaba laga waayay mar haddaanu gacantana ka qaadin kara murugaysteena uu leeyahy waynu samayn doonaa wax laga dhaafayaa ma jiro
marka toobada in halkaas albaabkeeda kaga xidhmo. Qur-aankuna in fara badan buu eedeeyey, ceebeeyey nimanka. Amaanadu, amaanad daradu way xun tahay, khiyaamada xagga amaanadu, laakiinta diinta sii daran. Hal tusaale oo layaab badanna ilaahay waa soo qaadan doonaa oo nin culimadooda ka mid ahaa, sida ay tilmaamaysa aayadda 107 ayay ilaahay tusaale uu ka bixin doonaa. Laakiin ku tani guud ahaan bay ahayd: alam yuqad calayhi miithaaqu lkitaabi allaa yaquulu cala allaahi ila alxaq. Ballan baa laga qaaday kitaabka ku qornayd inay ilaahay xaqun ka sheegaan. Oo adaau lamaana, amaanada inay gutaan weeye xaqa sheegidiisa. ilaahay wixii uu kitaabka ku qoray in dadka la gaadhsiiyo, taas ahayd. Laba dhinac oo khatar badan bay uga dhaceen wanaaggii laga doonayey yuhuudda iyo kristanku. yuhuuddu iyagoo cilmigii ogsoon bay ku camal fali kari waayeen, diintii xaq ahayd bay ka been sheegeen. nimanka kale la yidhaahdo kristankuna waxa ay diin ka dhigeen waxaan diin ahayn, iyo bidco iyo khuraafaad. warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaani illaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. rahbaaniya suufinimo iyo waxay iska dhambasheen, waxay isku qanciyeen oo shaydaan u waaxyooday bay diin ka dhigteen. marka sidaas sidaa qur-aanku u cabiray laba magac baa ilaahay u bixiyey: khayri lmaqduubi calayhim wala daliin. kuwana waa kuwa loo cadhooday amaanaday khiyaameeyeen daraaddeed, kuwana waa kuwa ambaday oo waxaan diin ahayn diin ka dhigtay, oo saluugay oo qawaday oo yidhi intanigu naguma fila, towraad iyo injiil ku filaniye, waa inaynu arrinka geejinaa, waa inaynu ilaahay ku caabudnaa wixii aynu inagu xiisaynayno. laakiin ummadani labadaasay u dhexeeyaan, oo wixii la farayna kama tegayaana waa ku camal falaya, waxaan diin ahayna diin kama dhiganayaa. wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wadarasuu maa fiihi. waxay akhriyeen kitaabka wixii ku sugnaa. hadihi diraasa laysat diraasata alfahmi walaa diraasata alcamal innamaa hiya diraasatu alixtiraaf. may ahayn akhrintan kutubta ay akhriyayeen ee ay baadhayeen diraasad ay doonayaan inay xaqa ku fahmaan oo ay xaqa ku raacaan, may ahayn diraasad ay doonayaan inay ku camal falaan, diinku horumariyaan. laakiin diraasatu lixtiraaf bay waxay u baadhayeen kutubta oo ay u akhriyayeen maalinba halka laga qiildaeye laga maroorinayo inay raadsadaan, oo caamada sidii ay ugu qiilday lahaayeen ayaa nimankaasi ay ku dadaalayeen. marka qofkuna kolka uu baadhayo waa inuu xaqtoon yahay, kolka uu ama cid wax weydiinayo ama kutub baadhayo ama cilmi eegayo. qofka muslimkaa waxa u daran ee uu baadi doonayaa waxa weeye talow masaladan halkeebaa qawi ah, daliilka halkee wadata, ilaahay halkee buu kaaga raalli noqonayaa. laakiin ama hebel ku ayi, ama ha lagugu ammaano, ama hebel kula ficiltan, ama maxaan ku idhaahdaa sumcad ku hel, ama adduunye ku hel, waxaase ma aha qofka muslimka ah, diraasadiisa maaha. marka uu qofka muslimka ahi wax diraasaynayo, wax baadhayo, wax qorayo, wax akhriyayo, waajibka saarana waxa weeye adaaul amaana, inuu amaanada guto sida uu isagu ku qanacsan yahay inay xaq tahay, ama dadka muslimiinta ah ee muxaqiqiinta ahi ay mareen inuu mara weeye, xaqtoon yahay weeye qofka. marka wadarasuu maa fiihi, waxyaabaha lagu eedaynaya ka mid iyagoo kitaabkii yaqaana ayay saas sameeyeen. wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii akhriya weeye. adduunyada qofkani hadduu qaatay noocay doonaysaba ha ahaatee, aakhirana seegay, talo maxaa ayaanuhu helay? waxba. والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قفك التقوى الآخرة أو خير بضل وحا أقو خير أقو أيان درن من باع آخرته بدنياه. قفك الدنيا دي سكوي بيا آخرة معنى آخرة دي سكوي بيا الدنيا. وحا كسي أيان درن من باع آخرته بدنيا غيره. قفك آخرة دي سكوي بيا adduunye cid kale ay qaadanayso, iyagoo qiildeeya cid kale ay halkaa mareen. waxa ilaahay u ammaanay kuwa hadduu eedeeyey nebi maxamed iyo asxaabtiisa oo ay ka mid ahaayeen qoladii ka soo islaamtay yuhuudduna, ilaa waa asxaabtii nebigowne,
kuwa ilaahay wuxuu ku eedeeyay diinta yaqaaneen inay ka been sheegeen, kuwan soo socdana ilaahay wuxuu ku ammaanay diintii ay yaqaaneen inay cuskadeen ay ku camal faleen. Walladhiina yumassikuuna bilkitaab ams yumsiku iyo yumassiku midina massaka buu ka yimi midina amsaka, labada ficil maadigay mudaaricani ka kala yimid baa saas. Afcala iyo facalana macnaha ay isdheeryihiin waxa weeye tafciil, waxa uu tusinayaa takfiir buu tusinayaa shaygii oo badan. Marka yumassikuuna bilkitaab, kitaabkii baa irkadeen, aada ugu dhegeen, iyaga hagay manhajay ka dhigteen, kitaabkii ilaahay uu soo dejiyey qur-aankan ahaa ayay qabsadeen. Hawadooduna may hogaamin, adduunyana may hogaamin, caamana may hogaamin, madaxina may hogaamin, laakiin yumassikuuna bilkitaab, kitaabkiibaa hogaamiyey. Wa aqaamu salaa, waxay sheegaysaa say kitaabka ugu camal faleen, kuwaasi waa muslixiin. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, ilaahay baa saayir subxaana wa tacaala. Marka taasi waxa ay tilmaamaysaa sidayn da xagga dambena ku arki doono kulli qolaba waajib baa u yaalee. Waajibka culimmadu inuu yahay gaadhsiin dadka ay diinta gaadhsiiyaan usluubka ugu xikmadda badan leh ee ugu waadixsan, iyada oo xaqa miidda ah ee saafiga ah ee aan khuraafaad iyo leexintoona lahayn, inxiraaftoona lahayn, ay dadka ammaanada gaadhsiinayaan. Waajibka saarani waa kaa weeye. Waajibka marka uu qofku guto wuu ka sharaf iyo ammaan badan yahay ummadda kale oo dhan, wuu ka dheeraad buu leeyahay. Waxa uu la soconayaa uu helinayaa macaladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mar hadduu dhaxalkoodii hirgeliyey, hadduu qofku ka been sheegana ama uu ammaanadaa gudan waayena, wuu ka dhibaato iyo dembi iyo ciqaab badan yahay. Siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam markii uu ka digaya macsiyada iyo jaraa'imka dadku ay ku dhacayaan, culimada iyo madaxda iyo dadka acyaanta hormuudka buu aada uga sii degay. Marka waxa uu lahaa nin caalimaho cilmigiisa ku camal fali waayaba qiyaamaha intoo mindhicirku uu ka soo dhaco iyada oo dhulka uu yaallo ayuu ku wareegayaa ahlu naarkaa ku soo ururaya naartaabuu ku jiraaba. War maxaa kugu dhacayso adiga aada u wanaagga nafaraya xumaantana noo diidaya? Wallaahi xumaantaasaan idiin diidi jiray, anna waan samayn jiray, wanaaggaan idiin fari jiray, anna ma samayn jiray. Marka arrin aad u adag weeye oo ay tahay qofku marar badan waana iska imtixaan badan tahay oo qofka had iyo jeer sida aynu horeba u sheegaynay, shaydaanku haddii isaga uu ka quusto isaga uu dadaalayaba waxa uu u soo isticmaalayaa dad fara badan buu u soo isticmaalayaa. Mar wuxuu usoo isticmaalayaa ehelkiisa, ma reerkooda, oo dee waatay soomaalidu odhan jireen fiqigu tolkii kama janno gala may ahayd. Anaa waxay u jeedaan siday u jahaynayaan loo mara waxadinayo ayaa dabeedna odhanaya akhirana meela taga lehe tolka ha ka harin. Waxay odhan jireen tolka iyo kabta midna lagama dhexbaxa bay odhan jireen. Macnaha kabta haddaad ka dhexbaxdo dee kurtimada ayaa ku mudaya, dhagaxaantaad faraha ku dhufan, tolka haddaad ka dhexbaxdaad ka dheeraysana dee waa cadowga ku goosan doona weeye. Macnaha waa daliilada dadka lagu riblo, daliiladii qabyaalada weeye. Waxaasoo dhan waxa ay sheegayaan qadaasadii bay siiyeen qabyaalada, macnaha hufnaantii. Laakiin qofku waa inuu maaragtay ku xisaabtamaa intaa laftigeedu imtixaanayto, maamulada laftigooda qofkii laga yaaba in fara badan inay la hoos galaan ay doonaan inay ka shaabadaystaan. Cid waliba waxay isku dayeysaa qofkani markay u sahlan tahay, hadduu wax sheegayo qof liidara uu yahay, in ama laga shaabadaysta ama laga dhaxadla ama lagu guuro ama laga ag muuqdo kii wax wadaada. Marka wasadiyadana waa loo baahan yahay siiba marka uu qofkaasi mashhuur noqdo. Axmed ibn xambal baa nin saaxiibkiiaba wuxuu ku lahaa isticid billaahi min ashuhra, waxaad ilaahay ka magan gashaa inaad noqoto nin mashhuuraho dadka dhexdooda caanka ah, ilaahay ka magan gal buu anigay taasi dhibta eh. Axmed ibn xambal baa leh caado waxa uu ahayd dadka mu raaci jirino keligii buu socon jiray oo wadada shaaricaana muu mari jirin, meelaha hadiya jeer luuqa ah ayuu iska yara lugayn jiray keligii. Leanna haddii uu dee shaarica maro qaar badan oo ama ku howlan ama mashquuliya ama ka barakaysta ayaa ka soo horbaxaya, kuwaas uga baxsan jiray. Marka wallaahi taasi dhibaato weyn ayay igu haysaayo sanadaha faraha badan. Waxa xabsiga ay u kalifay waa mashhuurnimadaasuun. Marka istaciid billaahi min ashuhra, ilaahay shuhrada ka magangaloon qof khaamil oo iska qarsoon inaad noqoto, ilaahay bari bula. وإذ نتقنا الجبل فوقهم
وإذ وقت حسب إلهي نبي محمد نتقنا أن صاهن جني الجبل بورتي طرسين الأورنجري فوقهم دشوا ذا إلهي وكارا كأنه ظل إساق بورتاس أي تهي كأنه ظل سيدي ضرور أكلا ضرور أكلا على ظل كارا وظنوا وحي ملايين أنه واقع بهم إنو كهب سنيو ويابه وحي لذن بورتان إن ظل تالا وإن قد عيس إلهي وحر خذوا ما آتيناكم محنان وذي السنية الدين تنكو قادة بقوة دذا واذكروا ما فيه حصى معناها كعام الفلا أحكامتا هي الشرعي كسوغا لعلكم تتقون إلهي سئة وعب سطان لمن كان يقع ميثاق با كتاب كلا قاعد ميثاق سمو مرين ميثاق دنب يبلن دنبا قصب لقردك مركا وكل كي تي كتاب أي مري ويني إلهي بوربو سوغوي بورتا دورسين الله تشود على كير كل كاسا ليري خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه إنك قاعد كتابك كنا نقم وكو عمل فلا قصب كو قدون سيدي مركي هرائي دغدا يغا كو سيقيا وقالين مغالا دي كلمة دينا بدلي إما كان واي سجود بيلا ودا دعين يغا او إلنا إسكيغا إيغا يبورت إلنا كو ننا كو سجود لذلك بالا تلمامة هتاي سجودا ناي سجود دو مرارت إلهي تعالى مدونين ضدك مؤمنين تا لكن wuxuu la doono iyagoo ikhtiyaar leh inay doortaan shayga xaq ah iyo samaha taasi ku qiimo badan tahay taa in ay sida ku raacaan xaq ah ay ilaahay ku amaanay dadka muuminiinta ah aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulina من رسله وقالوا سمعنا لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وضعنا غفرانك ربنا وإليك المصير إلهي ساسوكو أمال النبي محمد أصحابتي سؤيمانك وافق أهي ونأكسن إعان قصبك لهين اختيارك هاي قان عادة قصدير هل بن إسرائيل الكاسا قدن بيسي وحضر كيسي قصدنا وقصد أغصر نغنقت كبضا قرآن كريمك مركا عادكتو نبي موسى عليه السلام أو مدى الله درينا مقعيس وحفلة بقولي صدح يصد الميلاد أرتب بقولي صد الميلاد وكبطنا إنت أو قصان ونقضي قرآن كريم تاسي وحي تهي وأمدني وأمدها أقول دواء ومدى الإسلام رسولك نوى رسولك يقول دواء وأمد رأيت كيدو وصيم وغضا وشرت وصيم نول مركا أمدى إلا إن سيي wixii ay ku halaagsameen ay araxda kaga jabeen in la inoo halkan la inoo soo dhigo kitaabkeena kariimka aynu ka akhriyeen iyo dadkan dhaqamadoodii foosha xuma waa kayd weyn oo ilaahay nagu ina siiyay weyn kayd weyn oo aqoonteena iyo waa aragnimadeena ilaahay uu ku kobciyay weyn oo qofkii waxan gali lahaa tii halkan waa akhriyaya wartaas waa tii reer banu israayil haddana mid kale lagu talaabsa wartani waa tii reer banu israayil culima iyo caama iyo madax iyo rag iyo dumar mid walba waxba laga sheegay واي وإذ وقت حسن بن محمد أخذ ربك إلهك وقاضي من بني آدم المبني آدم من ظهورهم لبركود كقاضي ذريتهم أبتكودي أبتكودي ولبركود لقصة صاري وأشهدهم على أنفسهم نفتودي بمرخاته وقريقا ألست بربكم إلهي وحوري سقال الله الله المبني آدم إلهي نيسوميه قالوا وحي لآدم بلى إلهي يقبات شهدنا مرخاتبان كنها إن إلهي يقيتاي سيدا وحان او يلا الى الهي ان تقولوا يوم القيامه قرارت قيامها سي ايدانو اورنين ايدينكو الى دوديا ان انغو كنا وحانو هين عن هذا غافلين وحان ادنا ويديني سوا نو كوور لاين او نلوما شيغين سي ايدانو اورنين لا ايدين شيغ او تقولوا اما ايدانو اورن ايدينكو مرمرسونيا انما اشرك اباؤنا ابايا شيون با غاليما سميه من قبل هري الدنيا دي مركي لا جوغي وكنا وحن هين ذرية من بعدهم تهو بعد يري را كدم بيوم بعناي أفتهلكنا مياد نجوها لا جيس إلهي ووضنا هاي سطع بما فعل المبطلون بعض الوضياش يكو حد قد بي وحي أي سنيين إلهي وهنا قبصن سي أيضا تاو أرنين
wakadalika sidaasoo kale un baanu nufasilu laayaat aayadaha u cadcadaynaynaa mar walba walacallahum yarjicuun iyo dadku si ay ilaahay ugu noqdaan. Waxa halkan qisadan ay tilmaamaysaa ilma bani aadam diin iyo diin la-aan iyo maa u asala, waxa u asala diin ayaa u asala, gaalnimo iyo tawxiid iyo maa u asala, waxa u asala tawxiid ayaa u asala, fidra iyo la-aanteed fidradaa u asala. Ilaahay baa wuxuu yihi fidrat allah alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim, waa fidradii ilaahay dadka uu ku abuuray aan la bedelin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof waloo soo dhalanayaaba inuu fidrada ilaahay iyo diinta iyo caqiidada iyo iimaanka saxda ku soo dhalanayo. Kullu mawluudin yuladu cala alfidra, qof walba isagoo iimaan iyo islaamnimo leh buu soo dhalanaya. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, qofku isagoo islaamo buu soo dhalanaya fidrada ku sugan. Marka labadii dhalay ayuunba ama yahuudi ka dhigaya ama kristan ka dhigaya ama mujuusi ka dhigaya, hadduu fidrada ka bayrayo sabab baa loo noqonaya. Taas nambar weeye oo aan la odhanaynin, dadka markooda hore ilaahay wuu karaabeeyey abuurkooda, ka yidhaah doofaar iyo daayeer baa u asalaha iyo midho xareeraadna waa mid waalan oo ibliiska dhex hadlay fikraddii Darwin ninkii la odhan jiray. Mar labaad buu ilaahay karaameeyeyo caqiidadii u wanaagsanayd ee miid ahayd ee saafiga ahayd baa ilaahay ugu deeqayo fidradaas ku abuuro ku barbaariyey iyaday taasi jirta hadaba oo miithaaqa uu ka qaaday taa kumuu daynin bifadlillaahi wa biraxmati, ilaahay wuu ka garhelayay dadka. Hadduu taa ku daayo yidhaahdo dee markii hore waa taynu is aragnay, waa tii aan idin soo ururiyey, waa tii aan ballanta idinka qaaday, waa tii aakirteen inaan rabbigiinaha fidradaasaa ku dhalateen. Markii ay ifka u soo baxdeen xaggee ballantii kaga baxdeen wuu odhan karay ilaa waa kan heshiiskan imika ka qaadaya, ilaahay ba heshiiskan la galeen iyagoo aan caalamkan boo soo bixin caalamu dar waqti ay yar yaraayeen. Laakiin rabbuna subxaana mar labaad kumuu daynin caqligii uu siiyey, ilaa caqli buu siiyey kolkay ifka yimaadeen oo xayawaanka way ka duwan yihiin. Waa dad mufakiriin ahoo naatiqiin ahoo mudabiriin ah wax maamulaya weeye, taana wuu ku dayn karaya wuu odhan karaya xayawaanka waa ka duwaynadeen iyo noolaha kalena caalamkan ku abuuraye, caqligii iyo fidradii asalka idiin ahaa inu ku heshiine xaggee maraysaen. Labadaasiba iyaday jiraan ayaa waxaa rabbuna uu ugu saddexeeyey inuu rasuulna usoo diray kutubna usoo dejiyey bifadlillaah ilaahay dheeraadkiisa, intaasoo isa saara ka kasoo dulbooday fidradii asalka ahayd, caqligii wanaagsanaa ilaahay u siiyey, cilmigii loo soo dejiyey, rasuulkii tusaalaha ku ahaa, waxaasoo dhanka kasoo dulbooday. Haddii adiga lagu dhaahdo xukuna maxkamadda saar, ma iska fadhiisaad odhan lahayd iyo raaxu mudan yah naarihiisa in laga waraabiyo ilaahay ayuu xaqu leeyahay. Ila intaasoo dhan oo isa saaran buu kasoo dulbooday. laa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda rusul, ilaahay wuu cudurdaar dhameeyey. Marka tanna waa taas weeye. Marka ilma bani aadam min bani aadama min duhuurihim, ilma bani aadam buu dhabarkooda ka qaaday. Aadam wuu abuuray, kuwii ka farcamay ayuu soo wada kala guray. Soo bahalkan aerialku, aerialkan reeryowgu soo marna ma yaraado, marna ma la kala jiido, waxyaaba fara badan oo marna yaraada marna aada u bata waynu aragno. Wala imika bahalkan yara kombyuutarka ah, jihaaskaa yara kooban, waxyaabaha ku jira mararka qaarkood baa waxay tilmaamaan, haddii la kala firdhiyo maktabadaha qaarkood bay tilmaamaan, iyo macluumaadkan internetka lagu ururiyey maktabad ka mida bay yidhaahdeen. Haddii la yidhaahdo shelfisa loo sameeyo daara la dhigo, waxay ka badan kartaa bay yidhaahdeen magaalo boqol kilomitir ku fadhida, magaalo boqol kilomitir ku fadhida. Haddii la dhiso la yidhaahdo macluumaadka meesha yar ku liqaansan hadda la soo dhigo, way ka weynaan lahayd. Waa basharka wax ilaahay uu sakhiray oo uu furo basiidahoo yar weeye oo waqtigan aynu arkayna xaaliga, waaye ilaahay subxaana wa tacaala maxaad kula yaabaysaa awooddiisa? Lama yaabayno, waa rumaysana. Waxay tilmaamaan imika khasaa'isul afraad, marka ay ka waramayaan qoladan saynisku, shakhsiyaadka iyo khasaa'ista ilaahay uu siiyey uu xambaarsan yahay, iyada oo malaayiin gaaraysa khasaa'istaas,
ayaa haddana wax hal sentimitir la-eg qadarkiisa hal sentimitir aad buu u yaryahay ayaa ay ku liqaadsan tahay macnaha hiddasidayaasha iyo waxyaabaha wiraafiga ah ee qofka iyo dadka uu dhali doono oo dhan khusuusiyaadka ay leeyihiin iyo waxyaabaha u goonida ah ee ilaahay uu ku gaar yeelay kaa nutfadiisa yar bay ku jirtaa isaga iyo wixii ka farcamay oo dhan taasaa cilmiga xadiidkii uu ka markhaati furaya marka wixii kastee la arkee la gaadhay ee maaragtay dadka ilahay uu tusaa wuxuuna ka markhaati furayaan awoodda ilahay qur-aanku inoo sheegayo marka haddaba min duhuurihim duriyatahum dhabarkoodii buu ka soo guray caruurtoodii tagoogii tagoogii aabbaha iyo kii kale uu sii dhalay iyo tii kii kale uu sii dhalay intaasuu soo wada kala guray iyagii wixii isdhalay oo dhan buu bannaanka keenay wuu ka hadliyey alastu birabbikum sow ilaahiinnii mayhi weeye jawaabteeda waxa weeye luqal carabiya nacam maaha waxaa isku jiraa isweydiin iyo nafyi ayaa isku jiraa marka haddii nacam laydha xagga nafyiga mayhid bay noqonaysa laakiin balaa min axrufi ljawaab xuruufta jawaabta ee halkan ku munaasibka waxaa ka mid a balaa oo macnaheed inaad ilaah yagiit oo ilaahnimada xaq aad leedahay annaguna addoommahaagiaanu adigu aadna abuurtay intaaba markhaati baanu kan u aqrisan markaasaa dabeed sababta ilaahay uu tan u yeelay iyo xikmadda ku jirtuu ka dhaadhiciyay iyo dadkan in loo cudurdaar dhammaynayo an taquuluu aw taquuluu intaas si aydaan odhan labada aayadood si aydaan odhan qiyaamaha qaafiliin baanu ahayn waxbana looma sheegin si aydaan u odhanin aabbayaasha ayaa shirki sameeyey annaguna ubad yaryar baanu ahayn afatuhlikunaa bimaa facala almubtiluun si aydaan intaasoo dhammiba u xidhmaan intaasoo albaab ilahay idiin xujo dhammeen marka halkaa waxaad ka arkaysaa diintu dadka marka ilaahay uu keenay wuu xujo dhammaynaya kow badbaadadoodana wuu doonaya labadaba isugu jira marka qisada waxa aynu ka faa'idaysanay in fidradan wanaagsana dadku ay heleen taa kalena ay kasii horeysa saa daraaddeed baa ilaahay uhi wamaa wajadnaa liakfarihim min cahd intoodii badnayd dadka cahdi kumaan helin cahdigii aan ka qaaday waqtigaa kamaan helin baa ilaahay xadiidka saxeixana waxa uu tilmaamayaa in aadam ilaahay dhabarkiisa uu masaxay oo wixii uu dhali doonayo oo dhan uu ka soo daadiyey dabeedaba uu ka qaaday waxaynu haddaba soo aragnay suuraddu kolay qaybteedan dambe ama guud ahaanba saynu hore usoo sheegnay bilowgeedii waxay dhidibada u taagaysay adkaynaysay daliiladiisa badinaysay towxiidka ilaahay marka qaybtaa waxaa kusoo dhammaaday qisadii reer qisaskii ambiyada ayaa halkaa kusoo dhammaaday oo dhinacyo badan towxiidka ilaahay ka adkaynayay oo duruusta aynu ka qaadanayna towxiidka qisaska ah qaybahan dambe iyaguna marka qisadan imika aynu dhaafno qaybaha kasii dambeeyna towxiidkii unbay siyaabo kala duwan iyaguna u adkaynayaan aayaadka ilaahay caalamkan ka muuqday qaybka dambe iyo awoodaha ilaahay waxyaabahaas oo daliiladii towxiidka ah ayaa dhan kale ilaahay haddana uu kasii akidaya watluu calayhim baa ilaahay uhi waxaad dushooda ku akhridaa dadka aad nebi maxamedo waxu sheegayso naba alladii kii warkiisa aataynaahu aayaatina aayadaha yagii baanu siinay buu ilaahay yidhi iyo waxyiga yagii waa kitaabkii tawraad buu yaqaanay fansalakha minha markaasuu ka dhex siibtay aayadihii mudh buu ka dhex yidhi way xejin kari waayeen fa atbacahu shaydaan shaydaan baa dabagalay shaydaan baa ku xidhiidhiyey fa kaana min alghaawiin wuxuu ka mid noqday kuwa hallaabay ee ambaday walow shiinaa haddaanu doonayna buu ilaahay yidhi larafacnaahu biha aayadaha kor baanugu qaadi lahayn oo waanu ku cisayn lahayn isaga walaakinahu isaga ayaa akhlada ila alard maala ila alard dhulkuu doortay adduunyaduu doortay watabaca hawaahu rabitaankiisiina wuu raacay famathaluhu kaa tilmaantiisu buu ilaahay yidhi reer banu israa'iila culimmada ahaa tilmaantiisu waxay ka dhigan tahay kamathali lkalbi ay oo kaluu la mid yahay in taxmil calayhi haddii aad erido haddii aad cagta ugu dhufataad erido yalhaf carabkun buu laalaadinaya aw tatruku haddii aad iskaba daysa meeshana iska taagnaadee yalhaf
arabkun buu laalaadinaya foolxumadiisu waa halkii uun daalika sidan waxa ah mathalu lqowmi qolo tusaalahood alladiina kadabuu biaayaatina kuwa aayadaha iyaga beeniyey buu lahaa yidhi tusaalahood waqaa faqsusi lqasas qisooyinka dadka u cadcadee lacallahum yatafakkaruun bal si ay u fikiraan ay wax u fahmaan saa mathalan tusaale ahaan waxa xumaaday oo wax tusaale loo sameeyey oo xun alqowmu qoladii alladiina kadabuu biaayaatina kuwa aayadaha iyaga beeniyey ayaa ugu tusaale xun wa anfusahum kaanuu yadlimuun naftoodana ku gardaroonayay kuwaasaa ugu tusaale xun buu lahay saa darteed baan ayga ugu shabah. Culimada qaarkood waxa ay leeyihiin waa tusaale ilaahay uu bixinayo qof intoo diin la siiyey garan waayey, diin baa la siiyey oo shaygii u qaalisanaaya iyo waxii samaawiya, markaasuu garan waayo wuu saluugay oo wuu qawaday, dabeetana dhan buu iska dhigayo wax kale oo adduunyaa buu ku bedeshay. Kaasi wuxuu noqon karaa hal shaqsi, wuu noqon karaa ummadna wuu noqon karaa, oo ummadda laftigeeda markuu ilaahay diin iyo iimaan iyo islaamnimo siiyo iyo waxii samaawiya halkaa ay ku tuuraan xaggaa u yaacaan adduunyada iyo gaalada. Dee tilmaanta wadaadkani leeyihin bay iyaguna leeyihin. Tilmaantu sida ay u sheegaysa nin qura ummad fara badan oo ilaahay diin iyo islaamnimo uu siiyo saluugay, iyadana waa loo daliishan karaya. Marka tusaalahaas kuwaa tusaale u ahaa, innagana tusaale u nooye, cid walbana tusaale u yahay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maa mid Balcam ibn Baacura la odhan jiray buu ahaa culimadii reer Banu Israa'iil ka mid ahoo, kitaabkii ilaahay uu siiyey buu dabeednaaheen ayuu qawada, markaasuu ka hor yimid nebi Muuse. Nebi Muuse dagaal dhex maray uu ka hor yimid oo kitaabkiina halkaasuu ku tuuray uu laxtuuray, aynudhaana inagu kitaab xooray. Marka soomaalidu yaqaaneen hebel oo qur-aanka yaqaanay ama diintu aada u wanaagsanaa, marka dambena ay arkaan isagoo daandaamay oo wixii uu ahaan jiray aada uga fog, siduu ahaan jiray iyo siduu iminka iyo farqi weyne u dhexeeyo, ayaa yidhaahdeen kanna waxay yidhahdeen waa hebeloo looxtuuray ama hebeloo kitaab xoray bay yidhahdeen, magacadaas ay u bixiyeen. Marka ninkani wuxuu ahaa nin kitaab xoray buu ahaa, ninkan qur-aanku ka waramaya. Marka bal haddaba kaad akhri qisadiisa, raggii culimmadii reer Banu Israa'iil kaasaa ka mid ahaa. Marka cid kasta oo cilmi ilaahay uu siiyey si ay cilmigeeda ugu camal fasho oo aanay ceebtanna u soo gaadhin, tusaalahan xunna aanay u yeelanin, tusaalaha xunna aanay u helin. Marka horeynu soo qadinay halkii hore markaynu soo maraynay amanaa diinta cilmiga ayaynu soo qadinay wixii maaragtay halkan laga odhan lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa insaaniyadda wanaagsan iyo karaamada ilaahay uu qofka siiyey waa diinta. Qofku intuu karaamo leeyahay waa diinta. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا ايراد بو الهيسي marka karaamadaasi waxay kamilantay qurux badantay qiimaheeda leedahay kulku qofku diin leeyahay. Haddii qofkaasi diinta uu tooro ama bilaa diin yahay, tii waa kan ilaahay wuxuu ka saaraa bani aadamnimadii buu ka saaraayo, wuxuu ku shabahay aygan waynu dul taaganay. Marka ilaahay suuratul jumuca wuxuu leeyahay rabbuna subxaana mathal ladiina xumilu tawraata thuma lam yaxmiluuha kamathal lximaar yaxmilu asfaara biisa mathalu lqowmi ladiina kadabuu biaayaati illaahi wallahu laa yahdi lqowma aldaalimiin. Taa meeroo kale ay ka dhigayeen kuwii intoo kitaabka la siiyey tawraad aan qaadin waa dameeroo kale. Halkanna waa ayoo kale, xayawaanada markay dadku isku caayayaan soo labadan un ma soo qaataan? Qofka qof caaya kalbiyo buu dhaa ma ayo ama wuxuu dhaada dameeryo ayuu dhaada, waba labada la isku caayo. Labadiibaa ilaahay uu ku caayay subxaanahu watacaala, dadkii cilmigoodu waanfici waayo ku camal fali waayo. Subxaana allah, macnaha waa tii aynu hore u soo nidhi, cilmiga oo lagu camal falo, qofku ku camal falo, ummaddu ku camal fasha, ammaanta u weyn bay ayay ku heshaa. Cilmiga oo la iska tuuro diin la-aan loo baxana, cayda u weyn baa lagu helaa iyo eedda u weyn ayaa lagu helaa. Waaye in allaha la yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, ilaahay kitaabkan ummaduu sharaf ugu yeelaa, ummada ayuu sharaf ugu yeelaa, qaarkoodna wuu ku eedeeyaa
halkan ilaahay wuxuu yidhi walaw shi'naa la rafa'naahu biha, hadaan doonayo sharafti cilmiga waan ku sharfi lahaa, laakiin ikhtiyaarkiisiibaa wuxuu noqday akhlada ila al-ard. Akhlada bimacnaa maala, maala ila al-ard, dhulku u leex, adduun iyo aakhiro adduunyadu doorto, diin iyo diin la-aan diin la-aan buu doorto, kitaab iyo kitaab la-aan kitaab la-aan, saas wey. Marka qisadiisa waxba u banbixi mayne qisada yaro badiyaano, dee qisooyinkuna mar hadday qeybna yihiin daliilna aanay lahayn layskuma sii hawlo, laakiin wuxuuna muhiimahun cibrada iyo midhaha laga qaadanayo iyo mustafaadaadka waxa qisada laga faa'iidaysanayo unbaa muhiima, waana taa qur-aanku kusoo koobay wey. Fansalaha minha, insilaaqa waxaa la yidhahdaa neefka xoolaha ah marka haragga laga siibo. Waayatu lahum ulleyl naslakhu minhu nahaar, naslakhu minhu nahaar, habeenkii oo maalintii laga siibayo waa la kala siibayaa sidii ay isugu lifaaqnaayeen. Marka waxa dabool u ahaa, haybad u ahaa, sibqad u ahaa, ammaanayo, asturayo, qurxinayo diinta Ilaahay, dabeetana waa taa mudh waa kaa ka dhex siibta. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. وسيدهدبه قفكو دين لان هدو بخه صاحبكي وا شيطان تلكي وا شيطان جمعي سوا شيطان. ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. ميان اركينه وي كل فاقد شيطان ما انا كدل بداي با الهي وان كدل بداي marke diideen ma anna shaytan ku dalbada hadan doonaya walaw shiina la rafa'naahu biha. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ضدك مؤمنين تاعي لهي الدرجة كرو قاعدة كو أهل العلم كان الدرجة كسيس الرئيسية أهل العلم مؤمنين تكلا ويكسر رأيا لا سيدا ما رأيت آية دا سعيت المامس مركا علمي قو كور نقول هاي سقا كلا يحضا وحو دورتين ورولك إسكد ما رأيت أدوية دول يحضا إيمان سوى آيات كي هو دي سراعو أي أوكالا دي أي قو sida la ogsoon yahay mar walba tilmaantiisu waa mid aan isha soo jiidanayn. Imika hadda qofku hadduu afka kala hayo iyo hadduu afka isku hayo iyo muu asturan yahay ama uu maaragtay muuqaalkiisu wanaagsan yahay, de hadduu afka kala hayo inta yaru hamaansanayo ayaa la yidhaahdaa afka gacanta saar, masaasaaba dee wanaagsanba intuu hamaansanayo qofku. Lidaalik baa labadaadeb noo sharcigeen wuxuu kasoo qaadaa qofka magtiisa, dabinta kore iyo ta hoose waa qofka magtiisa dhammaystiran. Laano haddii labadaa laga fujiyo qofkii cidiba eegi kari mayso. Subxaanallah min nicamillah. Labadaa haddii laga fujiyo, taana dhankaa loo fujiyo, taana dhankaa loo fujiyo, qofka inuu dee bahal ku gashado intaa mooyaane cidi ay kari mayso, ilkaha iyo ciridka iyo foolxumadiisa. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay siyaabuhu ah u naaraya ahlu naarka waxa ka mid ah inuu yidhi wahum fiiha kaalixuun, naarta iyaga oo ku jira kaalixiin bay yihiin. Waa sifooyinka ahlu naarka kaalixa. Marka ay sharxayaan culimadu waaba filayeen afar darajadiisu maaragtay aanay qawi ahayn oo kusoo arooreen, way waji diiran yihiin baa lagu fasiraa. Fuqna cirkuu tegayaa fuqna dhulka, dibintaana ilaa dhakada la geynaya, dabintan hoosena hoos baa loo jiidaya ilaa xuduntaa la geynaya, dabeetana waa afkalaqaad. Afkalaqaadkaasaa Ilaahay uu ku fadeexadaynaya ahlu naarka. Aygiya waa afkalaqaad arrinkiisu. Haddaad ereydo afku kala qaadi, hadduu joogana afku kala qaadi. In taxmil calayhi yaa taxmil calayhi, haddaad ku kiciso ku orodo ama erido yalhaf carabku laalaadi, aw tadruku aw iska daysa yalhaf carabku laalaadi. Wixiisuba waa afkalaqaadka xooma qarsoona. muuqaalkaasuu leeyahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaheedu waxa weeye qofka isaga ahay si kastaba ha ahaadee, kol hadduu diin beelay, dunyaba ha helo, magacba ha helo, maalba ha helo, ha joogo, ha maqnaado, waa noocan oo kale, marna ammaan ma leh. saa mathalu alqawmi alladhiina kadhabuu biaayaati illaah, kadhabuu biaayaati illaah, bal u fiirso ayaad kadhabuu biaayaatina, aayaadka iyagii bay beeniyeen. Halka kalena muxuu yidhi ilaahay alladiina kadhabuu biaayaatina, labada jeerba ilaahay iyo ummadda aayaadka ka dhexeeya, ilaahay iyo ummadda xiriirka ka dhexeeya waa aayaadka, waa kalaamkiisi, waa ka inuu irkanayna inuu qabsanayno, waa ka siduu inoo hagayay isaga inoo geynayay,
kii uun bay jareen. Man yahdi illaahu qofku ilaahay hanuuniyaa fahuwa almuhtadii isagunba hanuunsan. Waman yudlilka ilaahay uu ambiyo faulaa'ika humul khaasiruuna kuwaasi way guuldaraysteen. Walaqad xaqiiqa dhabnimo ee dara'naa waxaanu u abuurnay lijahannama naarta la yidhaahdo kafiiran in badan min aljinni walins jini iyo insi in fara badan oo ka midaba naarta loo abuuray. Lahum waxay leeyihiin quluubun qalbiyaan laa yafqahuuna biha aanay waxba ku garanaynin walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna biha aanay waxba ku arkaynin walahum aadaan dhagana way leeyihiin laa yasmacuuna biha aanay waxba ku maqlaynin ulaa'ika kuwaasi kal ancaami waa xoolahoo kale bal hum adallu way ka sii ambasho badan yihiin ulaa'ika hum ulghaafiluun kuwaasi waa kuwa ka dhacay oo daandaamay oo dhaga xidhan ghaafil intaasuu isku darsaday. Waxa halkan Ilaahay uu xusayaa nicmada qof uu siiyo ama umad siiyo hanuunku inuu weyn yahay. Nicmada hanuunku nicmadii aad u qaaliya weeyaan. Qur'aankana haddaad akhrida aad u dhugato waxyaabaha Ilaahay ugu mana sheegta ummadaha hanuunka ka mid ah. Wa min qawmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Halkana Ilaahay wuxuu yidhi waa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Waxa Ilaahay uu ummad siiya hanuunka u qiimo badan wax walba markuu inoo mana sheeganayana taas buu Ilaahay soo qaadaa. Nicmooyinka rususha uu siiya waa hanuunka. Waxa la yidhi nabiga inta ambiyada ay hanuunkooda Ilaahay uu ka soo waramay fa bihudaahum iqtadi hanuunkooda ku dayo waxa la macaashaa waa hanuune. Innagana Ilaahay wuu inoo mana sheegtay oo waxay inoogu mana sheegtay inuu rasuul iyo kitaab ina hanuuniye inoo soo diray ina siiyey. Huwa alladhii bacatha fi lumiyiina rasuulan minhum yatluu calayhim aayaati wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxa Ilaahay uu ku eedeeyey ummaddii nebi maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam intoodii gaalowday inay hanuunkaa macaashi kari waayeen. Alam tara ila alladiina badaluu nicmat allaahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Ni'mat Allah wa hanunki ilahay alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam deena. Marka umada kala marka wax qibeynayaan waxay dhaan wax ay dadku helaan waxa u fiican dal, waxa u fiican dawlad, waxa u fiican caafimaad, waxa u fiican xoolo, wax kala liiska xagga hore kaga jira. Laakiin waxa ugu horeeya hanuunka. Wixii kaloo dhan dadku hadday hanuunaan iyagaa wixii kaloo dhan baadhbaadhanaya hagaajinaya. Qof hanuunsan baa hagaajiya. Markaasaa dabeetana Ilaahay uu xusay halkan ka ammaantale waa ka hanuunsan, ka eedalina waa ka hallowsan. Waayo adigaa tusaalayaashii soo arkay, tusaale caamka reer Banu Israa'iil iyo tusaale culimadooda. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulaa'ika humul khaasiruun. Waxaa kaloo ay tusinaysaa aayaddu hidaayatu tawfiq inuu ilaahay hayo adoonka u waafajiya rabbi. Hidaayatu dalaala rusushu waa ay tusiyaan dadka saalixiintu waxbay tusiyaan xaqa waa tusin karaan. Laakiin in qofka qalbigiisa hanuunka la waafajiyo loo sahlo ilaahay baa leh subxaana. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Saa daraaddeed baa nabiga la yidhi ciddii aad jeceshahay adigu ma hanuunin karaysa ilaahay baa hanuuninaya. Halkanna wuxuu ilaahay yidhi walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni walins in badan baan u abuuray oo jinki iyo insiga naarta inaan geliyo ayaan u abuuray. Iyadoo ilaahay hanuunka uu bixiyo, iyadoo ilaahay jin iyo insiba uu abuuray qayb ka mida naarta, ayaa haddana ay ku ciqaabayeen oo ay ku eedaysayeen oo ay ku ceebaysayeen gaalnimadii xumaantay sameeyeen. Laannahu ma aftuubna dadku, laakiin ikhtiyaar bay leeyihiin. Wuxuu dhan waxay isku fuuqsaday intuu Ilaahay caqli siiyey oo uu diin siiyey oo uu rasuul u soo diray wax walba u caddeeyey. Ayuu yidhi waddadaana naarta lagu galaa, waddadaa kalena waxaa lagu galaa jannada. Macnaha jihaaskii wuxuu ku fikiri lahaa ee hanuun uu ku heli lahaa buu Ilaahay u dhammaystiray cilmi iyo caqli uu dhammaystiray. Inna khalaqna linsana min nutfatin amshajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiil. Wadadii baanu tusinaa waxaan wataa wadadu
إما شاكرا وإما كفورا. السجى مرك أوت على إنه شاكر نقنيه إنه كفور نقنيه. إما شاكرا وإما كفورا. وهديناه النجدين. لبدي وضانه كلا تصنوح عن طريق الحق وطريق الضلالة وقوة لبدي وض. كنارتي كيتش ندوة قوة. محيلها يقوم مرمرصانية وقصام مريسانية. أنا وحكى الله إلها يقوم مرمرصانة ما مشي لوركي وعدي. مركزي كل كله يا قو. دي قف كان وحي وسمين دوني آخرك أو متيسنة يهلك وكدم بيني إلى هاي وسيوغا إلى كما قرصانة وحسيوغا كان ينو يهاي مدحنا اللي توقع لما دورنا يصيد وصيص عدا نارك وصيد لا دعايا انت سو كتاب كيسا سيقى لي سبحانه وتعالى وقرال كيسا كسي قرني وچرتي وكو أبو راي قف كان كان كلاونا اكسانينا ينو يساقون هالكا كوبية شبانا أي وصي قرأي marka daraana waa saas weeye dadku laakiin macnaheedu ma aha inay qasban yihiin oo aanay ikhtiyaar lahayn oo dabeetana lagu ciqaabay waxaan ikhtiyaar baa lahayn ma waa saas weeye marka qofkan isaga naarta u abuurani wuxuu leeyahay madarik waxyaabo wax ku fikro wax ku qabto laakiin cadilan waan shaqeynay wa qalbigi lahum qulubun la yafqahuna biha wa indhihi ولهم عيون لا يبصرون بها إن دعوا حبل لجو أركين ودقيه ولهم أذان لا يسمعون بها دعوا حبل لجو مقلي مركا تن لجها الله يوم كان لا فهمين لا أركين لا مقلين ووحي مضايق قال جهاي هنون كهوي لكن وي فكريان أو وحوي أركيان أو وحوي مقليان وحن دفع إذا ولا هين كل ده هنون وعي هو كوا إن ده نادر لمل فكتي فيه كهري dhegaha dhaadheer meel dheer wax ka dhageysanaya telefoonada sameystay laakiin intaas oo dhan hadaan hanu jirin maxay ilaahay agtiisa uga anfacaysaa fikradooduna dee waa tan la yaabka badan waxay isu geegeeyeen mucjisaad ka weeqaato laakiin kullu dhalika dee waa halkan uu taa ilaahay uga markhaati furayba ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'an alakhirati hum ghafilun akhirana way ka warlayna dunyadana way yaqaanan aqoonta dunyadu way jirtaa laakiin aqoonta dunyadu kala haday keen kar waa in aakhira lagu garto لا معنى لها أولئك هم الغافلون ولله رب وحوصنا ذيك لقي الأسماء الحسنى مقعية وناكبلا فادعوه بها كبر يا إلهي وذروا اسكرنا فالذين كوا يلحدون كقالوا بي في أسمائه مقعية شيس سيجزون وحلقوا أوال ما كانوا يعملون وحي عمل السمين إيه إلهي وحط الماما يا إنا إنو عضوا من نقرنه أيونا بريح إنو هنونين يا مرهد هنون كوحي وإنان نقضين هاللي الله إنه هجاتي هاي نو إلى لي إن أي نو أدوما دابا نقول أو باهير إلى هاي نو موشي صنو كورول بانا بارينو كورول بانا أي نو بارينو مركا إلى هاي سيابا هالو بريو وأنا أسامح حكامي دين مجاياشي سالو بريو ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها كبريا oo hordhaca ducadaada iyo ducadaada dhexdeeda iyo ducadaada gabagabadeeda ilaahay asmaadiisa iyo amaantiisa ku badinaysa sidoo nabi maxamed aha calayhi salaatu wasalaam qul idcu allaha aw idcu arrahman ayyama tad'u falahu alasmaa'u alhusna allah allah arrahman arrahman ya arrahman ya arrahman marka adigoo dee ismigii sheegaya haddana wixii aad ilaahay weydiisanaysaa iyo codsigiina raacinaysaa ismigi waa jeegaysa wixii aad weydiisanaysayna waad raacinaysaa ilaahay kaas waa kaas weey aadaabta ducada ay ka mid tahay in asmaadiisa lagu baryo ilaahay waa aqbalaya marka wax ay iskaga tago weydaarta alladina yulhiduna fi asmaa alilhad fi asmaa wuxuu noqon karaa ismigi oo la siyaadiyo wuxuu noqon karaa isagoo la nuqsaamiyo wuxuu noqon karaa isagoo la xarifo oo la bedelo oo allaata iyo al-uzza iyo manaata iyo waxaas oo dhan magacyaasha ilaahay baanu ka dheeganay bay oran jireen معنى أنه لا هين ولا ساره اسم جي ولا ضفره وحاصر دموا يلحدون في أسمائه سدوا إلى هاي سقوم جعاب وودون أيه اسم جاسي ويه هاي إن لا وشيعه وحن كاب على دونا وح عمل سميني مركي إلى هاي نوح ولا يهاي بو حديث كصحيح حاكو صار رأيين وإلى هاي لا تسعة وتسعين أسماء سقال يسقاش إنك استوى مجعياش sagaal iyo sagaashan buu leeyahay qofka sagaal iyo sagaashan ka koobana jannada u galayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam laakiin sagaal iyo sagaashan kana kutubta meelaha ku aragteen arrahmaanur rahiim arrashiidu sabuur arrahmaan
الرحمن الرحيم نكب العظمي الرشيد الصبور نكسو نمانيا كواس يقو حديث صحيح كمي سقمين إنو نبي سيدا أتريي كوا ونقون كران كوا كلا ونقون كران لكن انت حديثك صحيح وانت هراء لا يستقال يستقال شن مقعب الله يهي قفك كوابا اي حفظانا جندو قليا سقال يستقال شن كائنان كوابنين أسمادنا حديث كلا صحيحة الماميس علماء القاركود دوا كوا قارسية بقولي لحظة المعلها مركة قرآن كي حديث كصور ريان عموما آلاف الدعاء كمت وحالك الرب يكون موشيني بريا دي سينين وبدلنا باهدونا إنك موقت قول والبنا أدوني ماذا إلهي أينو حقيقينا إنو أدوما هاي هنون كنف تاوا كاسا والله أعلم.